بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعن أولا أكسان داود يالكسو دوادا واركا تيفيغا سمنيوس حرون تهو كل يهي مغالدا مقدشة عاصمة دا سوماليا هو حان دين سو جيدنيا أنيقو عبدكاف عبد الله قطبادا واركاتو داوان دون تانا وحا كاميدا مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماجو هيا وذا هذا الله وحو الله يشايه مدحوينها دلك شينها رزل وزارها حكومة دا فدرالك سوماليا مدن حسن علي خيره ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hadib ugu soo laabtay waxa degan xaaladda degmada Hafgooye ee gobolka Shabeellaha hoose ee weerarro dhowr jiha ay ku soo qaadeen xoogan ka tirsan Al-Shabaab 24 saac ee la soo dhaafay shacabka ku dhaqan degmada Hawajaale ayaa wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland ku taageeray sidoo korka ugu qaaday daaqliga maaliyadda muddo iyo xilka hayay munaasabad lagu xusayay maalinta goosha Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay labada golaha ee dawladda xubna ka tirsan qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawad ay ku daawan doontaan inta aad warka daawanaysaan kuna soo dhawaada qodobada soo faahfaahsan